wasaaradda arrimaha gudaha federaalkiyo dib u heshiisinta dawladda Soomaaliya iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ku soo gabagabeysay kulan laba cisho soconaya kaas oo looga hadlayay kaalinta haweenka Galmudug ay ku yeelanayaan dib u heshiisinta dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. محمد اللالي أغاسيماه وسارد هاوينك دولة قبلات كالمدو وكلنك كهدلي أيا أغمهد علي وسارد أرماه قده كلنكن أي سوق بانقابيسي إساغو أرشاقي إن كلنكن ووحبادن كقبان دونو هنان كردب وحشيسين تقران إيا متك كالمدو وسارد أرماه قده وانو مهد علي ليا برنامج كان برنامج آد مهم واو دبوشيسين تا ماندايت كي وسارد فدرالك أرماه قده طبعا annaga ka wasaarad ahaan maadaama haweenkii ay tahay waxa loo yeeray inaan ka qayb qaadano ayaa muhiim noqotay si kastaba ha ahaatee waxaan ka mahadcelinayaa qorshayaashii barnaamijkii wasaaradda ku saabsanaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen gabdhaha haddaad tihiin waxaan kaleeto u mahadcelinayaa wasaaradda federaalka sida aawadeed sidaasuu noogu xidhan yahay shirkii إن شاء الله كريم وأنا مهتمتين لما أنتين قار كم إذا هواينك كقيب قال كلنك أي وحي هل كاسي كسو بندقين أركتيو دو دكو آدم قضو بدي هل كالو كسو بندقين وحا دادك قار فهم وعين كلان سيمتا إيه سوكاني دا دادك وحا بدبادي إيه كوالا بدبادي مركا أنا وحا نكو معنى إني مركي علادو دعان صالحان وحا كدع ماشاس داد بري مقايدا إني مادان ودد عواعة ama dal qabto oo dagaalada ku jiray oo labada nooc is dagaalay ay kala qabsadaan markaas dadkaas dadkii qabtay iyo ayaki weeye waxa la isu keenaya dadkii la badbaadiyay waa dadkii dagaalka lagu qabtay kuwa wax badbaadiyayna waa kuwa iyaga qabtay oo sii daayay oo nabad dadkooda ugu celiyay ilaahay baa wax badbaadiyay baa u fasirnay saaso haday tahay adiga kale idinka naga sii doontaan wasaaradda qodobka labaad firqadiisa afraad bilaabida bixinta bilada nabadeed oo la siiyo dadka wanaaga sameeyay iyo halyeeyada nabada waxaan ku darnay waliba waa intaa looyin loo dhisaa dadkaas ka shaqeeyay nabada intaa looyin loo dhisay mudanyihiin haween waa heshiiyey halgaanbay ku wada jiraan haween waa heshiiyey halgaanbay ku wada jiraan waxaan ku heshiinay baraa isweydiinno innaba lagu soo heshiiyey halka halu leeme adi aad badmaad santu Hassan Sheekh Abukar Shabelle TV Dhuusamareeb.